saddex hab oo gabadha looga dhigo mid kugu waalan qaybta iskuuleyda. Tani waxay ka shaqaynaysaa dugsiga sare, jaamacadda ama iskuul kasta. I rumayso tan ugu dambaysa marnaba ma fashilanto. Kow, noqo wiilka qarsoon ee aysan si buuxda u fahmi karin. Gabdhuhu mar walba waxay xiiseeyaan wiilka aan wax walba dadka la wadaagin. Waxyaabaha qaar naftaada u hayso. Markaad tahay qof isqariya, waxaa caddaanaya qofka isku dayaya inuu wax badan ka ogaado oo online-ka kugu dabagala. Caddayn ma rabtaa? Taabo share, kadib taabo WhatsApp oo fiiri liiska soo baxa. Haddii magaceedu halkaas ku jiro, waxay dabagalaysaa profiilkaaga. Taasi waa waxa ay gabdhuhu sameeyaan marka wiilku ku leeyahay dabeecadaha qarsoon iskuulka dhexdiisa. Labo, samee xiriir indho joogto ah. Fasalka dhexdiisa, wadada, miiska dushiisa, dhib ma lahan. Xiriirka indhaha wuxuu muujiyaa kalsooni. Kalsooniduna waa wax ay gabdhuhu si dhaqso ah ugu soo jiitaan. Saddex, isticmaal habka tirtiraha. Haddii aadan aqoon waxa ay tahay, commentiska ku qor eraser method, waxayna ku soo bixi doontaa commentis buluug ah ama qof commentiska ku jira ayaa ku sharxi doona. Laakiin mar kasta way shaqaysaa. Wiil kasta oo isticmaala wuxuu helaa dareenkeeda, badanaana way ku jeclaanaysaa. Haddii aad rabto sida loola hadlo gabdhaha iyo sida loo bilaabo wada hadalka, halku waa buugga sida loola hadlo dumarka. Buuggan aniga shakhsi ahaan i anfacay. Qiimihiisu waa $2. waxaad ka helaysaa linkiga groupka WhatsApp-ka profiilka saaran.